السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك. ومالن قرح بدن ما شاء الله تبارك الله، عركنا بلوغ يهي. الحمد لله الحمد لله، ونم قرحنا جرتو. أبا ياسمين وأكتهي سوحي وحنكو بلاوي إن عنده عيد وايه راضي وبحي الراد وبحي الدكان بدأ وبحي ذا لقى سوق قدين جري عذر كان سوق دعوة حرين هنا وبحي قرو قداش يسكر راد دبال يرنا ويجرتا وبحي ذا عن عت عن صوه لك هو ذهور ما شاء الله تبارك الله سومالي إحسو سيسا بلن بالستو وي عد هاي هل كان بيقودولي هل كان بيقودولي وبحدوشي سيكو دقيسا وكان مرك دباش مجدا وحير لكن دبال يرون معان هده كو كلو وحن سو هلا كلر كيسا بينكي احدنا وسو جرت الهه اي الف اله اذن كان اذن سي كبدن با ما شاء الله اني غني اي بركه اذن كان اذن بركه وحي ستين امين واكاسا كاسن سو هلا اسنا وسو جرت جف سو ما لوحت رجف ده واذن سلام ويا حق السلام اي الله السلام وسو بحي مدل كان سو دخل ما شاء الله ما شاء الله ما يقبل وضع السوقين عقار كان يقرح ذا الحمد لله أكو شكري إلهو كو وكران سوهل كو وان وحاوا وبح أن تفاح تفاح يراك السودعو شنيدة اللو أبو رأي عنتو تفاح هاس تفاح يرو دلايا يرير مركا وأجيدا قارن شنية ماشي والوريقي سي قارن جف سوه مالي وحيتر جف سوه مالي محام سفعنو برتي ما شاء الله أذنك أذنكو برتي جعيل يا شيدي وبحدا يردان مركا أركو حاني يستا وجيدين قروح ذين مجدد وقارة هذا الجرايا لك باقول يان وطا ومحاول لسو قذاب وبحي مجدد كواس أذن كوا وبحي ذان سيد أقرحونيهن كبضان أقرحونتهن ما شاء الله مركز تأذي كفكرو وحنا سو مالي قروح ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله وبحي ذا سان سو قاتي وحي سيد قروه كشرحسو محال عقلو قرش قرينا مساكينة جوكتو يمنك إمادي وأكاسا كوبكي أو أبيتانا أن كشبة جلاسية ماركتين دبولا تانكا كادو بيوكو شبة المهاية ريسكا وحربي يوسي شبة أنجا جلي إلين سو مالي دان مانت ودبل دجاية إيدينا جورجا إنو كرحناي صح مركاسا مدبل بابا أوبحا إيدين جلي جاك هادات الجفة إيد مكتها هادا واد جاك هالك حباب لك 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 ما شاء الله والإنجلي عرف يري ليهن كانوا إيه إبراهيم إسيماني دبيتو أسنا وصور كانوا وإن كان كان صالح إسيماني دبيتو جاك أسنا وإن صور كان سبرينا إسيسي مركو كل وإن صور ذا دقي وحي الولا لها صور إيه وقرح قرق ما شاء الله هذا إذا يوتيوبر نقطي قرح مركو إنت وحي إذن يا لمرير وقرح بضن وإذن التفاحي ببايكو مصورن marka maanta waxa la igu bartay walaalayaalo aniga youtube ka cagaaryada qudaarta fruit fruit waxaan dhahay cuntadii oo miro dhaxda kale sida tufaaxo kale waxyaalahan waxa la ii bixiyay Soomaali ii bixisa cida cagaarka cunaan ma sha Allah cida cagaarka maanta waa tan sanjibiil hadheen keel hadheen liin dhanaan hadheen tufaax cagaar oo hadheen yaanyo karoot suuqa bakaaraan taagana waxa karabta adiga سوق بكارها أنت عجنه ما شاء الله إذا هذين كان ما شاء الله إذا ليه حق وحاس عن سنجبيل وحاكله جيدا إن هروت صومالي خلا شيء كان هو سنجبيل ما شاء الله عن صلاة مش خس عن سلريا ميريا مركو حالي وبرتي عجاري ذا شيء ذو قدو حقر ياسميني دول شيء بسكذي لومي قاني ولا لها عجار كان أسار يها كان مرعود يحسوسيا تشيري سالير هذا لكن مرعود صومالي يحسوسيا نيدان كل استعمك تهترون تدا إذن شيء مركا ما شاء الله حدنا مركا كوا سو شيدو عبيتانا كسو بحاي كاس عقارنا كسو بحاي قروح ذي سارك وحب فيتامينو كجروا يا بيسا ما شاء الله تبارك قلاسق قرحونا ما انتو إذن سو بحيا كان مجيدا حدا فرتوين كشيد هذا نجدود كو هاي كسب هاي سيد بيتس كو كله بترودة أذن كبرتين ما شاء الله كانوا كله توا كرات أم عنبو إجيا كرات أمريكا شيد ساسة أكاني أو كل حشيد إيشك
linjaalo kaleeto cuntooyinkaas wax ka daaba badan ma laha. Haduu ilaah idin sahlaayo ku darsada maalin kasta cunto aad cunaysin, siiba ramadaanka hadda dhammaaday. Ramadaanka dhammaaday, calooshii way culus tahay, way soo xirmatay ramadaanka. Sambuus iyo buranka buuxina mogtahay, cabitaanaha haddaa cabto wayna soo dhaqaysaa. Waa ikana waa idin salaam mooyaa mujadido soomaad idin salaam mooyaa. Abaa Yasmiin maanta waa soo qubaysatay, waa loo soo libisay beeraley uma eka maanta. Waa idin salaama kulligiin, cabitaanada idin soo dhigaa marka waxaawa miiska ila idin qurxiisaa waaye. Reer Saalax Soomaalida idin imaanayso, reer Saalax fadhiga ka kaca se camal koob ka soo dhig. Saasaa la rabaa, saasaa la fadee ee dheheen Soomaali. Koobka meesha idin kugu taxaa. Niyadda waxaan ka gashanaa Soomaali badan inaan wax u sameyno way mogtahay. Maasha Allah tabaarakallah. Cabitaanadan isku ogaada cadoo caloosha idin soconayso, anigana waa ku dadaalayaa insha Allah. Abaaya Basro jirta waxay tiri, Yasmiina cabitaanada soo celi. See waay soo celi, sax xabiibti waa qasab. Maasha Allah, detoxa soo binaysaa, wasaqda dhanaa kaa baxaysa, heavy metalkaa naga baxaayo. Cuntooyinka aan cunayno aan ku darsano, ilmaha ha loo dhadhamiyo, ha la baro. Miiskan hadda furanooyaa inaan mataqaanaa aan waxyaalo kala sii saaro. Maasha Allah, ubaxyadii hadda soo qaada waa idin sharxayaa. Dhag dhag dhe adi Soomaali waxaa kartaa dhag iyo jaf aan maanta idinku wareeriyey. Marka heavy metalka jirka hadduu ka baxo, xoogaa caafimaadaan dareemeynaa. Bararka inflammation ku jiro cuntooyinkan way kaa bixinaysaa, sida turmerig oo kale. Turmerig waa hurud Soomaali mujadido, karootadaas hadaa ku darto liin dhanaan oo kale, liin jaal oo kale, iyo hurud Soomaali oo kale jaale kusii noqona, inflammationka, bararka iyo rheumatismada, waxaas dhanaa naga baxaayo. Kan waxaa waay furutada guduudneed iyo waxaasoo lasoo shiida iyada dhan. Markaasaa waxaan ku dhahay sokor kuma darno saliid, ma kariyo. Sida ilaahay u abuura u shiidanaysa ama u cunaysa. Haddaa cuntana kaba fiicanba, fiber badan ee leda gufru badan, saxarada kaa daadanayso. Ayey Abaa Yasmiin maanta waa kanaa. Dhalooyinka wax ku cabi jirtay inta idin soo tixda. Ujeedada suurka idin taag waxaa idin dhahooyaa, shaqada waa dhammaan rabtaayo. Soo dhawooda, soo dhawaada Soomaaliyeey. Soomaaliyeey maasha Allah tabaarakallah. Weligay imaan isdhahaa YouTube aa soo gelay, howlaha guriga qasqasta aqase. Alla markaan safar aado dad badan gacanta iga qabtaa. Abaa Yasmiin gabaraa hadda kor anoo meel hadal ka bixinaayo, markaan dhameeyay inta soo gashay ma arki karaa gabadhaas. Haa, si usoo socoto gacanta badixdee nab iga siisa. Miiskan sharxooyaa weliye. Markaasee waxay itiri Abaa Yasmiin caadada nafta ii keeni jirta bataati macaana la samaystaa. Markaa tiri aan subax walba shiitay tiri. Markaasaa waxay tiri Abaa, caadadii hadda on time waqti kasta ay imaanay tiri, bataati macaan saan cabay. Abaa, waxaan rabaa inaan ku dhowaa, maadsan tahay. Abaa Yasmiin mujeeda xijaab gadaalaan ka xiray, suusan ii dhidhibin xijaab. Dhib maxaa dhibkiisa keenaba? Dhab aan siiyey waxaan ku qabtay mirgigan ka qabtee. Marka Soomaali badan aa faa'iida cagaaryaashan, cuntooyinkan, ilmaha ha la baro. Ilmaha waxaa leedaa leef leefa koobka, tartiib tartiib u bar. Ma cunaay cunugan see waa alle calaamad waxaa ii taala iidda ah, waa idin dhigooyaa, waa idin tusooyaa maasha Allah. Marka walaalayaalo, ha dareemina ilmaha, ha sooda faantu rabaa cunugan, kooku rabaa, ha rabo. Waxaan markaa samaysa meeshaa u dhigaysaa mujeeda envelopekan waxay leedahay iid mubaarak, waa bashqada yar. Iid mubaarak ay leedahay. Ilmaheyga walaalayaala way soo weynaanooyaan. Boombala boombala iyo hebelow hebel iyo loo soo gedi jiray waa ka nasane. Waxay dhahaan anaga shan shan shilin, toban toban shilin hana la siiyo. Waa aruursanaynaa, waxaa rabna anakaa gadanaynee. Ilaahow dadka ilma aasiisan, ilaahow anaka dhanba noo fududay. Intaan haysanina ilaahow iiko qeyr qabasii. Ilmihii markay soo weynaadaan, qof walba dabeecada la soo baxday, ilaahow kuu adkaysta naga dhig. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahiyo noo fududay, aamiin. Qeyr nasii ilmahaan, noona badbaadi, aamiin. Marka ilmihii waxay dhan bashqadahana la siiyo. Ayey Abaa Yasmiin hadday waxay soo saaraysaa meesha wax lagu karinayay
أوبح أوبحي إلين أذن كا أوبحي جي إيه وكا سنابكين سحق ساركي أفكو حلو ترناي قارة ميل إيه وقرصنا بدل ما استعمال لو شكو مانا أفكو حكو تترنا كوس كيان لصوب حمانت وحالي صوب ماريا إيمان يسمنين كي فردي كاكا فردي كاكا عن الإيجر سبحان الله هذا وإذن قرحينو يا ما شاء الله تبارك الله وإسلام يا سوماليا وكاسا شمسكيغا إذن سو ديرو يا سو قدالة وسكانا حب إذن سينا هادنا كسو حنجا على دادك إني حب أنسيو مجددو حب إذن سي وإذن كدقي معانكيغا إذن سو ديرا عبتانا دالي إسكو أغادو حب تيدا إذن سو ديرا حوغا إذن قبسنو يا مجددا إيد مرارغا إذن لا إيد مبارك إيد مبارك فاملياش درسك لقايب سو عبتانا دان maalintii hal hadaan ka cabno waa nabadaan dareemeynaa insha Allah ilaahay aadaabooyin noogu daray waa ka samiiski hadda bas qadihii dhanaan ku taxay magac kuma qorin cunug walbaba waxa way shan shilin hadaa siiso kulligood waa inaa shan siiso mar qof walbaba hala qaada hadaa 10 kurid kulligoodna waa inaa sinto dadkii waa inaa sinta liirdi kale dagaal meesha ka dhacay moqtay marka jazaaka la qeyrsa ila socotiin maanta iida waxaan idin sameeyay fiidiyahan adinka ilaanka tuuga inuu qurux badan yahay maasha allah na dhaha inta haysanina ilaahay hasi anaku haysanana waa kugu xamdin ilaahayo noo siisa idi kuwan ku fidnoobina allah nooga dhig ilaahayo inta haysanina ilaahu si maasha allah iid mubaarak walaalay iid mubaarak iid mubaarak kulligiin waa in salaam ilmeyga dhib la-aanta aan ku dhalaha la ii shumiyo maalin wanaagsan iid mubaarak cuntadan isku ogaada soomaaliye caafimaad jaawa idin leeyahay salaamu calaykum baa idin leeyahay waxaa idin leeyahay cimri dheer cibaado suuban masabran waxaa ira iga qaada masabradii hadda idin tusooyaa cimri dheer cibaado suuban soon laga aqbalo aamiin yaa rabbi shariif markay masarka iga qaadays waxay tiri nalka miyaa ma aqaanay tiri wejigaaga dhan si kale ku soo baxay tiri dhib ma jiraa ere aniga naag afrikaana aho soomaaliya ay wejigeega soo rabaa kusoo baxay dhib malaha maama iga qaad leh maasha allah waa ogahay markasta la dhaha noo shumi ilmaha waa idin shumina adinkana sidoo kale subscribe gareysta video tamis absiy ducana noogu dara anakana ducadeena qabtiin maasha allah jazaakallah khayr maali wanaagsan iid mubaarak iida iid mubaarak iida iid mubaarak gurigeena ka socda mininkiina ku socdo iid mubaarak. This is our line of products that we have on our website, and we have oils for the body, for joints and muscles, and we have we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website. FitrawellnessCenter.com.